الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما ينفعنا، ثم ما بعد. waxaan tilmaami doonaa in sha allahu tacaala haddii allah awoodda la ogolaado laylatul qadriga fadligiisa, calaamadaha iyo sumadda iyo tilmaamaha lagu garanayo, sidoo kalena waqtiyada waqtigiisa. intaynaan u gelin ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noogu nicmeeyey nicam aan la soo koobi karin. waxaynu ilaahay ku mahadinaynaa subxaanahu wa tacaala inuuna soo gaadhsiiyey cimri iyo caafimaadna uu nagu soo gaadhsiiyey. bishii ramadaan 10kii ugu dambeysay uu nagu soo gaadhsiiyey. waxaa la rabaa inaynu marka ka faa'iidaysanno habeenkan sharafta badan ee qiimaha badan ee inagu soo socda. qaabka aynu uga faa'iidaysanaynana waa inaynu alle subxaanahu wa tacaala raali gelinno, albaabada iyo baababka khayrkaana ilaahay subxaanahu wa tacaala aynu ugu dhowaano, innagoo u tartamayno u baratamayna. alle wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: wasaaricuu ilaa makfiratin min rabbikum wajannatin carduha asamaawaatu waalardu uciddat lilmuttaqiin. waxaad u tartantaan oo u baratantaan oo u kala dheeraysaan janno ballaceedu uu leegyahay samaawaadka iyo arlada inta u dhaxaysa. allahna subxaanahu wa tacaala wuxuu u diyaariyey dadka alle ka baqaya: saabiquu ilaa makfiratin min rabbikum wajannatin carduhaa ka cardi asamaa'i waalard uciddat liladiina aamanuu biاllaahi wa rusulih dalika fadlu llahi yu'tiihi man yashaa wallaahu du lfadli alcadiim. aayaddan waxaa la leeyahay waxaa loo diyaariyaa uciddat liladiina aamanuu billaahi wa rusulih. alle iyo rusushiisa dadka rumeeyey baa loo diyaariyey. mar kale ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: fastabiquu lkhayraat aynamaa takuunuu ya'ti bikum allahu jamiica. khayraadka iyo wanaagga iyo cibaadada iyo daacada u tartama baa alla yidhi subxaanahu wa tacaala. meel kastoo adduunka aad ka joogtaanba ilaahay baa laydin hor keenayaa subxaanahu wa tacaala. allah laydinla kulminayaa subxaanahu wa tacaala. marka ilaahay berri aad marti u noqoto, marka ilaahay aada soo hor istaagto maxkamaddiisa caadilka ah, waxaad u baxsanaysaa raxmadda alle. marka laga reebo waxa weeye waa camalkaagii, waa cibaadadaadii, waa xiriirkii rabbi aada la lahayd subxaanahu wa tacaala. ambiyada markii ilaahay ammaanayay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: innahum kaanuu yusaaricuuna fi lkhayraati wayadcuunana raqaban warahaba wa kaanuu lanaa khaashiciin. waxay ahaayeen ambiyadu khayraadkay dadka uga dheeraynayeen, daacad iyo cibaadaadkay ku dadaalayeen, ilaahay bay baryayeen iyagoo naxariistiisa jirinaya oo quudaraynaya, isla markaana ciqaabkiisa ilaahay ka magangelayo alle ka baqaya subxaanahu wa tacaala. mar kale waa ta alle leeyahy subxaanahu wa tacaala mu'miniinta marka laga warramayo, ilaahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: ulaa'ika yusaaricuuna fi lkhayraati wahum lahaa saabiquun. kuwaasi khayraadkay u dheeraynayaan, ayagoo khayraadka dadka uga hormaray ayay haddana khayrkii iyo wanaaggii isku sii boorinayaan oo isku sii caraabinayaan. laylatul qadriga aan ku bilowno fadliga uu leeyahay. fadli waxaa ugu filan iyo ammaan waxaa ugu filan, haddaan adilo kale iyo daliil kaleba loo sheegin, waa habeenkii ilaahay kitaabkiisa sharafta badan ee qiimaha badan alle uu soo dejiyey subxaanahu wa tacaala. fiihi unzila alqur'aan. alle wuxuu leeyahy: innaa anzalnaahu fii leylati alqadri. waxaanu qur-aanka soo dejinnay annagu habeenka laylatulqadriga ayaanu soo dejinnay.
magaca laylatul qadriga waxaa loo jeedaa waa habeen sharaf iyo qiimo badan u saaxiiba in la qadariyo oo laga faa'iideysto waxa uu xambaarsan yahay ama waa habeenka qorshaynta oo ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii uu qadaray ee jaangooye leexul maxfuudka uu ku qoray ayaa cardi ahaan sanadkaa wixii dhacaya malaa'igta loo bandhigaa sida alle subxaanahu wa tacaala marka uu tilmaamay habeenkaasi wuxuu ka khayr badan yahay 1,000 bilood allah subxaanahu wa tacaala markuu tilmaamay wuxuu yidhi inna ansalnaahu fii leylati alqadri wamaa adraaka maa leylatu alqadri leylatu alqadri khayrun min 1000 shahr maxaad ka taqaanaa habeenka leylatulqadriga la yidhaahdo waa lagu weyneynayaa qalbigaagaa la diyaarinayaa haddii lagu yidhaahdo waxaa maxaad ka taqaanaa su-aashaa lagu weydiiyo qofka qalbigu in badan ka shaqaysiinaya marka waa la diyaarinayaa ilaahay ku abuurtay baa ku diyaarinaya waxaa la leeyahay subxaanahu wa tacaala leylatu lqadri khayrun min 1000 shahr habeenka leylatulqadriga la yidhaahdo wuxuu ka khayr badan yahay 1,000 bilood 83 sano iyo 3 bilood ama 4 bilood yacni camalka habeenka leylatulqadriga aada samayso ayaa wuxuu ka khayr badan yahay 83 sano iyo 3 bilood ayuu ka khayr badan yahay haddii 2 sano ilaahay ku waafajiyo bimanihi wa karamihi wa ixsaanihi uu ku waafajiyo inaad leylatulqadri aada raadiso aada yacni cibaado iyo daaco la timaado taa macnaheedu waxay ka dhigan tahay 160 sano inaad daacaysanayso oo cibaadaysanayso nabigeenna salawaatu ullahi wasalaamu caleyh xadiiska ibnu maaja fii sunanihi uu ku warinayay min xadiisi anas ibni maalik ee saxiixa ah isla markaana le xadiis kale u markhaati kacayo min xadiisi abi hurayra nasaa-ina fii sunani alkubra uu ku warinayo anas ibnu maalik baa wuxuu leeyahy radia allaahu canhu qaala dakhala ramadaanu ramadaan baa soo galay wakhtigii nebi maxamed faqaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam ina hada shahra qad xadarakum bishani way idiin soo gashay wa fiihi leylatun khayrun min 1000 shahr waxaana ku jira habeen ka khayr badan 1,000 bilood man xurimahaa faqad xurima alkhayra kullah walaa yuxramu khayraha ilaa maxruum wuxuu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh habeenkaa ruuxii laga qadiyo khayrkii iyo wanaaggii iyo raxmaddii uu xambaarsanaayo cibaadadii iyo daacadii aan gudan waa ruux khayr oo dhan laga qadiyey habeenkaana waxa uu xambaarsan yahay iyo raxmadda iyo barakada ku jirta lagama qadiyo ilaa ruux ayaan darro iyo nasiib darro ay ku dhacday mooyaane ruuxa nasiib ka darani innagu waxaynu leenahay ruuxa kembanigii hadduu kaco xoogaa adduunyaha ay dhaafto waxaynu leenahay xoogaa ayaan darraa ku dhacday soo ma ayaan darro kuma dhicin ayaan darro waxay ku dhacday ruuxa cimri iyo caafimaad ilaahay leylatulqadri uu ku gaadhsiiyey oo aan ka faa'iidaysanoo bangiga aakhiro aan wax sii dhigan kaas ayaan darro iyo nasiib darro ku dhacday nebigu wuxuu yidhi walaa yuxramu khayraha ilaa maxruum ruux ayaan darro ay ku dhacday uunbaa khayrkeeda iyo wanaaggeeda laga xarimaa qodobka saddexaad habeenkani waa habeen barakadiisu uu badan yahay habeen barakaysan waaye ilaahay baa wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala inaa ansalnaahu fii leylatin mubaaraka qur-aanka waxaanu soo dejinnay habeen barakaysan oo khayrkiisa iyo wanaagga ku jira uu fara badan yahay ayaanu soo dejinnay baa la leeyahay subxaanahu wa tacaala habeenkaas qodobka afraad fadliga uu leeyahay malaa'igta arlada u soo degtay inta samada iyo arlada u dhaxaysa baa ilaahay malaa'igtiisa ku soo faafiya sayidulmalaa'ika oo malakuljibriila soo dega amar dhammaantood bay la soo degaan ogolaansho rabbina way ku soo degaan ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala tanazalu almalaa'ikatu waaruuxu fiiha biidni rabbihim min kulli amar salaamun hiya xataa madlaci alfajar alle wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala waxaa soo degta malaa'igtii iyo malakuljibriil
سيجارة وحامل كل جبريل لوجو مجع دبيا وسيد الملائكة أهمية أولية هي أي سيجارة لوجو حصية إلهي وحده سبحانه وتعالى هبين كادحدي سيسودك تا ملائكته يا ملك الجبريل بسودك وحين يكون سودكان أو قلانشو يا إذا ربي بيكون سودكان تلمامها هبين كاسولية وهبين نبت جليو إلى أنت واجو كبري أما تفسير كلو علماء يكون فسرين ملائكته وحين السودك يسا دمبال إيه فرين أي خلق جارسين يسوع إن السلام يسوع صلان إيه النبت جلية أي أوضه هبين كاسودن مؤمنين تا هي ملائكته هي خلق إلهي أنت الله أو دورتي وإيس السلام يعني أنت إلهي وكقديم ويا سبحانه وتعالى سيدوك لفضلك أيلادها هو هبين كقرشينتا سنة كوحي دعي الهابة القرشية لوح المحفوظ كإلهي كو قري أو كو قدري أو كو تشانقوي لكن عرض يبندق بالي هذا ملائكة الله بندقية محاد دمانية محاد دلانية محاد دقانية محاد ملكي يبقرطوي يعني مركا قعنت اللو قلنية ميقا حلك لغا قادية إمسا عافمات اللو قيبينية محاد شرو مرض هدي لا يكون امتحان ابتلاء محاد شرع نلوشا روح مؤمنك انتاس او دنبا يعني الله سبحانه وتعالى فضلك إذا أوت الموات لي فيها يفرق كل أمر حكيم أرين كستو ونكسن بالك لسارة هبينك لك لسارة بأله سبحانه وتعالى هبينك الدلة داس أين أوت المعنى سدا أقيمها بدن مركي هور النبي قوال أوجيسي والله شيء هبينك أيته لكن الله سبحانه وتعالى لحكمته البالغة حكمتي سحاشة دير ولعلمه الشامل علمه سواسعة أيو إلهي سبحانه وتعالى هبينك أقريي قرنت إلهي سبحانه وتعالى هبينك على قريه هبين ذاك اللي لقول قريينا اللوح المحفوظ كيدو كو قرنو إلهي حكمت وجدا ليه أيهدنا إلهي مركو أرين سمين السبب ودياريه سببتي ليلة القدر إن لا ينقى قرية وحي السبب النقضي والله بس سبب حديث النبي مرك الله حديث كواد يا بخاري في صحيح وكورني من حديث عبادة بن صامت باوح لي رضي الله عنه خرج النبي صلى الله عليه وسلم ليخبرنا بليلة القدر فتلاحى رجلان من المسلمين نبي محمد باصوب حي صحابتي مجالستودي فردقي أي فرديين وحيي الرسالة وكو قارسيني عيلكي صافقها وكورابيني أي أصوب حيسيء فرينتان ليلة القدر وهبينك أويهي سيء وغشيق حو صحابي يقول لي هي النبي وحوري صلوات الله وسلامه عليه فتلاحى رجلان من المسلمين وحاد ضوضي وحامرا يسقبط يعني إنه جفان وكرح دعي لبقف أو مسلمين تكمل وصحابة كمل مرة قلبت أولي فير خلاف كمسلمين تؤيس خلافان لبت أيلاد هاي فير حبينك ليلة القدر إلهي هدية أمة محمد وأسيي وحاسبب النقضي يعني إنه كقر صنط وحاسبب النقضي لبضان يعني صحابي مرن كودي بسبب النقض حنبي يقول خرجت لأخبركم بليلة القدر وحانصوا بحي إنا ندين كورهم ليلة القدر فرنتا إنا ندين قارسيو فتلاحى فلان وفلان هبل با مرمي فرفعت مركاسا ليغا كوريا لي وعسى أن يكون خيرا لكم فالتمسوها في التاسعة والسابعة والخامسة رواه البخاري في صحيح حنبي يقول وحي يعني مدنتحي قرنتا ليدين كقريه هبين كاسي وحو مدنيحي إن يسيدا سيدين خير بدنتحي إلا أن إلهي باوك سبحانه وتعالى سيدا إنو خير بدن هدي هبين كان لين أوران لها هو هبين كان نوع عاصم محين مصمين له هبين كلين مساجد كيسوسو بحن له
سوما habeen kaas baynu gaadi lahayn laakiin nabigu wuxuu yiri salawaatu Ilaahi wa salaamu alayhi wa asa an yakuna khayran lakum inay sidaas idin khayr badan tahay baa laga yaabaa faltamisuha fi at-tasi'ati was-sabi'ati wal-khamisa waxaad ka baadhaan habeenka sagaalaad yani waa habeenka 9aad habeenka 7aad habeenka 7aad wal-khamisati habeenka 5aad habeenka 25aad tobanka dambaa laga tirina xadiiska labaad imaam muslim ba fi saxiixi ku warinayo min xadiis abi hurayra radiyallahu anhu wuxuu leeyahay anna rasuulullaahi sallallahu alayhi wasallam qaala uriitu laylatal qadri waxaa la tusiyo hurdada la igu tusiyay laylatul qadriga habeenka uu yahay thumma ayqadani ba'du ahli fanasituha ehelkayga barkood baa i toosiyay markaasaan hilmaamo waa laba sababood Soomaa waxay culimadu isku waafajiyeen Allaama Sharif Abdinuur rahimahullahu ta'ala rahmatan wasi'a markaan xadiiska ka dhageysanay wuxuu isku waafajiyay wuxuu yiri yani waxa suurowda markii hore nabiga sallallahu alayhi wasallam alayhi isagoo hurda in loo sheegay kadibna yani haweenkiisa kamidii markay toosisay la hilmaansiiyay kadib markuu soo toosay in loo sheegay saxaabada markuu u soo baxay isagoo jidka sii socda habeenkiina garanaya ayaa laba nin oo muslimiinta kamida ay iskhilaafeen markay iskhilaafeen markaana waa la rafciyay jamcan bayna al-adilla ay culimadu yiraahdaan qaacida min qawaacid kamido i'maalu daliilayn awla min ihmaali ahadihima ama min ilqaa'i ahadihima laba daliil in lagu wada amal fala ka haboon in yani midkii lagu amal falo intaas waxaynu ku dhaafaynaa fadliga laylatul qadriga iyo in markii hore nabiga loo sheegay isla markii dambena la qariyay iyadoo ilaahay subhanahu wa ta'ala uu danaynayo maslaxada ummadan la eegayo inay cibaadada iyo khayrka iyo wanaaga iyo samaha iyo daacada rabbi ay ku dadaalaan maxaa calaamada maxaa sumad ah intaanan sumada gelin waxa baraarujin mudan laylatul qadri in yani mujtamaca Soomaalida yani ay u yaqaaneen laylatul qadar laylatul qadar wax la ilaaha ma jiro nin mariicad cad ku soo qaadanaya oo laylatul qadar ah habeenka wixii aad ku codsato ku siinayo oo maxaa lagu gartaa bay ilaahdeen suulka midigta ayaan carjow lahayn bay ilaahdeen ya marka yani wadaadkii khamiis cad ah sitay meel maraya hadaba ordid waqtiyadaasi wayna soo marta marka laylatul qadriga maxaa calaamo astaan oo lagu garanaya xadiiska dabarani fi al-mu'jam as-saghir ku warinayo abu daawud ad-dayalasi fi al-musnad ku warinayo wal bayhaqi fi shu'ab ku warinayo bi sanadin sahih صحيح الجامع يعني شيخ ناصر وكو صحيح يالي 5475 ayaa wuxuu nabigu inagu barayaa habeenka laylatul qadriga ee baadida inaga maqan ah sumada ay leedahay baa la inagu barayaa xoolaan sumad lahayn ma helaysa ayaantan waxa la yiri dadka Soomaaliya tagay moobeelada ay ku qortaan bay yiraahdeen geel hadda sumad waxa looga dhigaa moobeelka lagu qoraa baa leeyahay marka qofkii baa la wacay waxa la leeyahay hashaas ma ka maqanta walahi waa tadawur mar baa la sii tadawuraya xoolaan sumad lahayn marka lama helayo xoolaan sumad lahayn lama helayo habeenka marka baadida inaga maqan aynu raadinayno maxaa macaalim iyo astaan iyo sumad maxaa ah waxaynu ku garanaynaa xadiiska ibn Abbas radiyallahu anhu wuxuu leeyahay marfuuca nabigu wuxuu leeyahay laylatul qadri laylatun samhatun daliqa la haratun wala barida habeenka laylatul qadriga calaamada koowaad iyo astaanta koowaad iyo sumada koowaad aynu ku garanayna waxa weeye habeenka jawigu waa mu'tadil jawigu waa dhaxdhaxaad wuxuu nabigu yiri salawaatu Ilaahi wasalaamu alayhi la haratun wala barida habeen kulul maaha oo waa kulusha hadad laylatul qadriga malayso habeenku kululaado maaha
haddaad leylatulqadrigii habeenkaa moodo oo qabow iyo dhaxani ku disho maaha laa xaaratun walaa baarida ma kulula mana qabowba sumadda labaad nebigu wuxuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh tusbixu shamsu sabiixatahaa daciifatun xamraa subaxa habeenka leylatulqadriga uu yahay habeenka subixii marka waagu beriyo qoraxdu waxay waa beriisanaysaa waxay ahaanaysaa ayadoo daciifo guduudan iftiinkeedii xoog uma soo wada baxayo isla markaana guduud baa ku jira xoogaa guduudaa ku jira sidii baaf oo kale u eg tahay iftiinkeeduna ma xoog badna xoogaa guduudaa ku jira ayuu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh xadiiska waasila ibn alasqac radia allaahu canhu waa isaguna wuxuu leeyahay leylatulqadri leylatun balija habeenka leylatulqadrigu waa habeen jawigu uu dhexdhexaad yahay jawigu waa muctadil waa jawi dhexdhexaada laa xaaratun walaa baarida ma kulula mana qabooba intaas sumaddaas waxaynu ku soo marray xadiiskii hore qoraxdu inay soo baxdo iyadoo aan guduudan oo daciifana waynu soo mar sumadda labaad ama sumadda saddexaadi waxa weeye walaa yurmaa fiiha binajmin xidigahan gantaalaha ah ee la tuuree samada laga rido ee inagu gaalo ku dhacaynu odhan jirnay kuwaas habeenkaa lama tuuro waa habeen degan waa habeen malaa'igtu adduunka ku badan tahay waa habeen shayddaanku aanu nasiib ku lahayn marka xidig la tuurayaa ma jirto habeenkaas haddaad habeenkii u malayso xidigo walalcaleh ay soo baxaanna adigaa ismoodsiiyey tilmaamihii habeenka lagu sheegay meesha kama muuqdaan wa min calaamati yowmihaa maalinkaa calaamadeeda habeenkaa maalinkiisa calaamadiisu waxa weeye tadlucu shamsu laa shucaaca lahaa qoraxdu waxay soo baxdaa iyadoo shucaac iyo fallaadho aan lahayn ayay soo baxdaa buu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh dabaraani baa fi lmucjam saqiir ku warinay bisanadin xasan 5472 raqamka tilmaanta shanaad ama ta lixaad habeenka malaa'igta yacni ayaa arliga ku badan inkastoo dee innagu aynaan arkayn oo malaa'igtii aynaan u jeedin haddana khalqiga ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku soo dirayaa alle subxaanahu wa tacaala malaa'igtii buu soo diri malakul jibriil iyo malaa'igta dhammaantood way soo degi wuxuu leeyahy nebigu leylatu lqadri leylatu saabicatin aw taasicatin wa cishiriina waa habeenka 7labaatanaad ama habeenka 9labaatanaad wakhtigeedu ha ii dambeeyo waa soo socdaa maxalushaahidkan xadiiskan ka deliishanaya waxa weeye ina almalaa'ikata tilka alleyla malaa'igtu habeenkaa iyadaa fi lardi akara min cadadi alxasaa quruuruxa cadadkiisa malaa'igtu habeenkaa way ka badan tahay waa tilmaan afraad oo macnawiya yacni oo iyadana lagu dareemi ama tilmaan lixaad oo macnawiya oo lagu dareemi karo xadiiska ibnu khusayma fii saxiixii ku warinaya wadayaalasi bisanadin saxiix ayuu ku warinaya saxiixu ljaamic saqiir 5473 raqamka xaggee baynu ka raadinaynaa leylatulqadriga xaggee ka raadinaynaa wakhtigiisu waa goorma inkastoo la qariyey oo habeen ahaan aan laynoogu sheegin haddaba habeenada ugu rajada badan ee loogu rajada weyn yahay ee la doonayo dadaalka in la sii labanlaabo la laba jibaaro oo ay noqoto wafii dalika falyatanaafasi almutanaafisuun waa habeenadee في الصحيحين من حديث عائشة رضي الله عنها وحيلذا أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال تحروا ليلة القدر في الوتر من العشر الأواخر من رمضان وحاد كود داشان رادين تأد رادين إنسان الرادعين إنسان ليلة القدر تروين كإسرائيل وترجع كبارا طبعا كدم بين رمضان كمدا وكوبي اللباتنك و23 و25 و27 و29 tirooyinka ka baara ayuu yiri nabigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi sida ka sugan
habeenadee baase ugu witriga laftiisa habeenadee ugu sii yani ugu sii mudan abi umaama حديث أبو أمامة أنت شيخين عن معاوية رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال النبي وحوري التمسوا ليلة القدر ليلة 27 حبينك ليلة القدر وحات كرادسان حقيقة كرادسان حبينك تضبي اللباتناد كرادية وير النبي صلى الله عليه وسلم عليه والدرجات نفي الشيطان باكو ولا مانسن tobanka dambe dullig nafta dullig hadaad awoodi kari weydo shanta habeen ee witriga nafta dullig hadaad awoodi kari weydo 27 ku sinayo ku dhaaf طيب التمسوا ليلة القدر ليلة 27 دبراني في المعجم الصغير كورنيه صحيح هذا كن أفر بقول تضباتني كو أبي بن كعب حورنشري ليلة القدر أنوان أجحي وقرمة حلي إني لا أعلمها هي الليلة التي أمرنا بها رسول الله صلى الله عليه وسلم هي ليلة 27 وهبينك نبي أون فرينا نسوج يدن أو عبادي سنو وحين أهيد هبينك تضبي الله باتناد بي أهيد تابعين تبا ويديسي يقيب صحابة كم أبي بن كعب ويدينه waxay yiraahdeen maxaad ku garanaysaa ku dareemaysaa waadiga ku dhaaranaya habeenka 27aad weeye maxaad ugu dhaaran wuxuu yiri yaani markii la weydiiyay annaha laylatu 27 ma habeenka 27aad ba wallahi ha wuxuu yiri akhbarana rasuulullah sallallahu alayhi wasallam annaha laylatun sabihatuha tadlu shamsu laysa laha shu'a'un نبي محمد بات المانسي أن نجا قرصومين أن نجا جدمنين حبين كالصبح يسين قرحضو أي صبح يدو أن شعاع لهين فعددنا وحفظنا والله لقد علم ابن مسعود أنها في رمضان عبد الله بن مسعود بوحولين شربي شورن وكجرته مركزو يري حبين كامركي نبي ونور شيغاي بان تيرادي حفظ وان تيرنا مركزانو حفظنا habeenka 27aad bay ahayd Abdullah ibn Mas'ud waa og yahay wa annaha laylatu 27 walakin kariha an yukhbirakum fatattakilu laakin wuxuu nacabaystay inuu habeenka intuu idin sheego habeenka aad tala saarataan oo 27ka kaliya aad diyaar garowdaan Tirmidhi baa warinaya fi jaami'ihi Dabrani baa isagana fi mu'jamihi ku warinaya إمام أحمد في مسنده يسقون وحكورنا يا نبأ من النبي صلوات الله والسلام عليه رسول إني رجل عليل ننشرن وحنون صنع يعني هو هبين ندور أن نستاجي كرن فاذكرني بليلة أتشبث بها